بسم الله الرحمن الرحيم مركه ور الله بما الله سبحانه وتعالى مركه حيغا وحن مهد بلارن علينيا مدحوينه جمهوريه سومنلاند او اقبا او نغا اوغلااداي ان انا نغا فرحسن او كو فرحسن كلانكي لبدا معلومات سوداي انو مر لبدا نلو ودا كفرحات كلو اه انو نقابلو انغنا ان غدبينو دارينكايغي iyo doonistayada dawladnimo waxa farxad kale ee aan insha Allah anagu oo maanta qabna faham buuxa ama faham midaysan muddo 24 saac wadaagayna xogo 23ka dawlad 23ka degmo doorasho dareen badan baa waxaad moodaa calooshayda inuu xogaa farxadda iyo shucuubtu xogaa soo hiranayso waxaanu anagu nahay murihii uu keenay isbeddelka ana aabo inuu ku fikiro wadciga loo nool yahay inuu isbedelo waa meesha kaliya umad laga bedelo isbedelka wuxuu noqday umad soo fikiraysay in la bedelo dhalinyar iyo dareen cusub lagu bedelo anagu waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaan noqono muralla tabcaday oo la manaafacaysto insha Allah qaranku manaafacaysto adigana waxaanu ku rajaynaynaa guul imna darar hoga waxaanu malaha erayoodan lahaa inta teamka wasiirada kula socda anagu xaqayaga waa diyaar dad iyo dawlad hoosaba insha Allah adiguna waxa ka muuqata isbeddelkii aad sameysay koow qabiladaada iyo dhirranaantaada iyo waqtiga badan ee galisada hawlo badan ku yaalaan meelaha loogu nugul yahay malaha waa Cali Maraxaan wasiir biyaha jidadka Cabdullaahi Bakor iyo maalgashiga in central level laga keeno inta maqan iriyo ka oran maayo oo district level la noo soo dhaweeyay insha Allah si aan u talaabamida u qaadna insha Allah isla janqaad wanaagsan u muujino anagu waxa rajaynaynaa biidnillaahi kariim inaan noqono ubad loo aayo insha Allah adigana waxaan ku rajaynaynaa ifi aakhiraba aabo guuleysto inuu Ilaahay ka dhigo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland